iyadoo guud ahaan ba maanta ay taariikhdu tahay 18ka bisha shanaad 2023 guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland laga xusay xuska munaasabada 18ka May maal kuna asteesneed maalinta qaranimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland markay Soomaaliland xornimadeeda dib ugu soo noqotay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1990kii ayaa didweynaha ku dhaqan digmada Sheekh isugu soo baxeen say u xusaan maalinta qaranimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland xuska munaasabada 18ka May waxaana bishada kala soo qayb galay maamulka degmada qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ardayda wax ka dhigata dugsiyada kala duwan ee ku kala yaala gudaha degmada Sheekh Hoose Dhexe iyo Saraba waxaana socod lugu ay ku soo mareen wadooyinka ku yaala gudaha degmada Sheekh intaas ka dibna waxay maamulka iyo sidoo kale bulshaduba isugu soo biyashuteen goobta loo asteeyay inay maamulkooga qudbadeeyaan ugana soo jeediyaan maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada reer Soomaaliland waxaana ugu horeen ba halkaas ka hadlay xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Guuleed waxaana hadaladoodii kamid ahaa kulli xafladeenu waa waqti gaaban waqti socod dheer baa la soo galay shacabku waa daalan yihiin anagoo bacdna way taagan yihiin anoo aad u ixtiraamaya waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba saad uga soo qayb gasheen waxaan idin faraynaa inaad nabadgelyada ilaalisaan qof waliba uu nabadgelyada ilaaliyo waxaan baa gaaro u diraynaa inagoo isku duubanka shacab reer Sheekh aan shaqaaqooyinka yaryar ee ka dhacaya gobolka Togdheer dadweynaha walaalaha ah dhibaatadoodu maanta ma aha maalin qaranku difaaca qaran ku jiro weeye maalin cadow fog lala dagaalamayo laga hortagayo weeye waxaan ku baaqaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo la joojiyo wax kasta oo wada hadal iyo xal lagu dhammayn karana lagu dhammeeyo ilaahay baa shacabka isu dooray oo meel wada dejiyey waa ab iyo isir iyo abti dad kala maarmaya maaha marka sidii xildhibaankii hore iga horreeyay uu sheegay ba waxaan baaqa u jeedinaynaa baaq nabadeed haana la ilaaliyo baan leenahay wax kasta oo dhacay oo deelqaafaada iyo wixii dhibaatay dhacdeen intaa ka badan maanta uu qaranku ma dulqaadan karo ha loo degnuglaado qofkii qori sita ee dagaalamaya furinta jiida hore gooj cadaa looga baahan yahay kufeen waxaan leenahay walaalayaal waxaan ii walaalayaashayo inama dhaqdo isku duubnaanteenii bay wax yeelaysaa arrintaa waxaan leenahay arrintaas waa yeelka iyo waxgaradka iyo dhammaan duqaytida ha laga hawlgalo annaguna markaanu xafladda dhammayno golaha iyagu waanu tegaynaa arrintaa nabadgelyada baanu u tegaynaa waanu ka qayb qaadanaynaa maanta waa maalintii xuska qaranimadeena waa 18kii May waa maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeennii aynu luminay markii aynu helnay 26kii juun 1960kii isticmaalkii ingiriiska aynu ka qaadanay waxaynu la midownay walaalaheenna koonfureed kadibna maamul xumo dhib badan fara badan tacadiyo badan oo ay noo geysteen walaalaheenna koonfurtu waxaynu dib dagaal aynu la galnay 12 sannadood oo dhiigga loo huray waxa aynu mar dambe ku guuleysanay 1990kii 18kii May ayaynu xorriyaddeennii dib ula soo noqonnay waxaan nagu guurinayaa in maanta waa maalintii qaranka waa national day-geena ciidaheenna ay ka mid tahay dadku si wanaagsan bay u soo abaabuleen in nabadgelyada la ilaaliyo in wanaagga dhexdiina laga shaqeeyo inay isku duubnaataan inaynu farxadda ku ciidno ilaahayna waxaan ka baryayaa in maalmo kale oo kuwan oo kale aynu ku kulanno dhulka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee u heegan nabadgelyada iyo difaaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aan kale oo halkan kaga faa'iidaysanayaayo baaq u dirayaa dadka walaalaha ee shaqaaqada yaali dhex martay innaga waxay naga dhexeeyaa sumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qarannimada aynu ku abtirsanaa waxaa kale oo aan duco halkan uga dirayaa dagaalka ka dhacaya gobolka sool magaalo madaxda laascaanood in ilaahay dadka walaalahayaa iskaayaaf garan siiyo oo cadowga nagu soo duulay ee qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo duulay ilaahay naga reebo waxaanu leenahay qarannimadayada waa loo dagaalamay meel dheer baa loogu daadegay waxaanu ku xasuusan doonaa geesiyaal badan oo u shahiiday marka ugu horeysa may maqlaysaan reer Sheekhow may maqlaysaan
anigoo ku hadlaya afka gudda qabanqaabada xuska 18 May ee gobolka saaxil anigoo ku hadlaya afkii barasaabka gobolka saaxil reer shiiqo ma maqlaysan koobkii qabanqaabada xuska 18 May marka loo eego protokoolka marka loo eego dalka sida loo soo abaabulay waxaa qaaday degmada shiikh aad iyo aad bay ugu weyn tahay waxaan si gaar ah u salaamayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee ku sugan jiidaha kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland si gaar ah waxaan u salaamayaa mas-uuliyiinta degmada shiikh oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka guddidii qabanqaabada maalintan aynu maanta xusaynaa maalin ma aha in lagu sahlan waa maalin qiimo badan inoogu fadhida dhiig badan baa inooga daatay maal badan baa inooga lumay jihaad badan baa inuu soo maray hawl adag baa inuu ku keenay waxaan leenahay maalintii qaranimada jamhuuriyadda soomaaliland xuskeedu waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad ugu qiimo badan dalka jamhuuriyadda soomaaliland iyo shacabkiisaba waxaan leenahay soo jeedinayna insha allahu tacaala cid kasta oo soomaaliland ay soomaalinimadu ka dhab tahay waa inay ilaaliso waxa wiiqaya soomaaliland qaranimadeeda waxa wiiqaya waa in laga ilaaliyo hadday siyaasi tahay hadday dhaqameed tahay hadday culimo tahay hadday aqoonyo tahay hadday wasiiro tahay qof kasta oo soomaaliland maanta danaynaya waxaan u baahannahay in markaasi qof waliba halkiisa uu ka ilaaliyo wiiqintiga soomaaliland iyo waxyaalaha wiiqaya maanta iyo garaadkay maanta iyo gadaydii farxad gaar ahaaneed sannad guuradiimay mowqaatiga u aha dalka gooyihiisiyo gees ilaa ka gees kale gobollada dhammaantood geyigee noo idil calan iyo hawna guud sudhan saddex midab u gaar tahay maxaan gaajo kuu maray gudcurdame habeennimo maxaan guuro kuu galay maxaa hanadya kuu go'ay goblan iyo agoon badan maxaa geesi kugu maqan guntii iyo gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadallah dhinacyo badan taabanaya bulshada uga soo jeediyey maayarka degmada sheekh ismaaciil xuseen cali waxaana uu yidhi ma aha maalinta faraaruq waa maalin midnimo inaan midnimadeena muujino xildhibaankii bartan ka hadlayna muhiimaddiisu waxay ahayd inuu ka hadlo qiimaha maalintan ay leedahay ee inuu ka hadlo may ahayn cid gaar ah iyo mataqaanee tafraariq uu muujiyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan bulshada reer shiikh ee soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha leh ee ay ugu horayso bahda waxbarashadu bahda caafimaadku guddiyada xaafadaha ururada bulshada iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysay waxaa bartan farin u dirayaa xafladeenna 18 May waa laba cisho maalintii kale waxay ku dhacdaa jimce oo maalin fasax ah sabtida waa maalin qaran waa fasax dhammaan hay-adaha dawliga ay fasax bay yihiin cabdikariim ciise cabdulaahi istaji telefishinka caalamiga ee codka bariga afrika degmada sheekh واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها